نبت قال يا صاحبي الكوميسيون دواده وركه عالم كاي الصومالي ده خضب ده وقوة وين ورك يقعد كده وندون تانا وحكم ده مدح وين فرماجي ولي بتليها إذا مدح حوق الدلك يا فهد ياسين أو قرشين يا إن إذا مد إرادة لقى يا مقالة بلد وينه حل حيصد إقلافي كتاجن تهاي إذا مدي هوري لقى يا مقالة سي حكومة فدرال كيا صومالية ورجل وزارة روبلو وقوه الرأي وقو أندق دقاك قادنا يا تليها إذا مدى حوق الدلك يولي وتليها إذا مدى بوليس كيا قبل كبنادر يضو حقو ورر حقا أنهيل إنو إشيقيان إلا الدياريح الكا قادستي لغو سمين لها إسلامار كان أقوله وزيرة الله رقين يو جنرال أدواء أو سعد أشيق إنو سنهوستقين أما كأمر قادن رئيس الوزارة حكومة فدرال كيا صومالية وزير كاشان ديقا isla markaana sheegay inay shaqadoodu gutaan ciidamada baladweyne la geeyayna amar isaga ka yimid iyo madaxweyne farmaajo halkaasii lagu geeyay iyadoo dhaqdhaqaaq ciidan oo arimahaasi ka dhanaan la dareemayo wasiirka amnigana waxa uu si la yaab leh kaga hadlay ciidamada la geeyay ee magaalada baladweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo madaxweyne farmaajo oo shaaciyay dagaal qabiil oo markaasii dhig badan ku daata qodobadaasi qodob kale aad u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intayna ku gudub jirno warka ayaad maqli doontaan ayaa daawad doontaan aynu ku horeynay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa shaaciyay in dagaal qabiil oo dhig badan uu ku daato ee ku qaadayo xubnaha iyo mucaaradka ka soo horjeeday aad ku hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya ila xuquuqaal ayaa ina la wadaagay qorshahan oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu damacsan yahay oo ilaa iyo hadda banaanka u soo bixin waxana uu wadaa qorshaha ciidamada u fara badan oo markaas ku urursanaya magaalada Muqdisho iyadoo bilaha ama maalmaha soo socdana magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan ciidamo ka imaanaya dalka Eritrea kuwaas oo 7000 kor u dhaafaya isla markaana uu doonayo inuu xuquuq kula wareego dalka Soomaaliya isla markaana doorashada uu ku joojiyo kuna boobo madaxweynaha ayaa la sheegay in afganbi uu doonayo inuu kula wareego dalka madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu ilaamiyay dagaal qabiilkaas oo markaasii dib u celin kara intii yarayd ee shacabka Soomaaliyeed ay markaasii dhoobteen oo ah nabadda iminka la haysta waxana uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn kaga hortagaan khatarta ka soo socota madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu sidoo kale ka hadlay ciidamada la geeyay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxana uu sheegay in xawaadlo uu diyaarinayo dagaal uu ku qaado ciidamada la geeyay isla markaana madaxweyne farmaajo ciidankaasi ay u badan yihiin heebtiisa isla markaana ee baladweyne loo geeyay sidii loo gumaadi lahaa shacabka magaaladaasi ku sugan dhinaca kalena iyadoo khilaaf uu ka soo cusboonaaday ciidamada la geeyay ee magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhinaca kalena xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay degdeg u amartay in ciidamadaas loo soo celiyo dibna loogu xereeyo xarumahoodii markaasii ay markii horeba laga qaaday waxana uu Roobla gudi u magacaabay xisadda ka taagan magaalada baladweyne Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi cusub oo wasiira oo qayb ka noqonaya xal u raadinta xiisadda ka taagan baladweyn kadib goorshii horeysa oo maanta golaha wasiirada Soomaaliya amreen in degdeg loo soo celiyo ciidamadii la geeyay magaaladaasi guddigan cusub ee magacaabay Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxay ka shaqeyn doonaan dejinta iyo xal u helista khilaafka ka taagan magaalada baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale waxay xiisadda iyo xal u helista khilaafka taagan kala shaqeyn doonaan madaxda maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka gaar ahaan magaalada baladweyne sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble guddiga ayaa waxa hoggaaminaya oo guddoomiye oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane jeneraal Muqtar Xuseen Afrax sidoo kalena waxaa qayb ka ah Cabdillaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga gudaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka gaashaandhigga Khalif Cabdi Cumar wasiirka ganacsiga Fawziya Maxamed Abiikar wasiirka caafimaadka iyo sarkaal ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen waxgaradka iyo shacabka magaalada baladweyne inay muujiyaan deganaan lana ilaaliyo wax kasta oo keeni kara isku dhac markaasi dhinaca kalena wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu si la yaab leh kaga hadlay ciidamada la geeyay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdillaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidamadii maalinka hore la geeyay baladweyne kadib kulan ay ku yeesheen golaha wasiirada kaas oo lagu go'aamiyay si degdeg ah loo soo celiyo ciidamadaasi
waxa uu sheegay in tuhunka ugu weyn ee ka dhashay ciidamada la geeyay baladweyn ay tahay in qorshihii ay ku bixeen ciidamadaasi iyo miisaaniyadii ku baxday qaadistooda aan laga bixin miisaaniyadda dowladda oo cid gaar ay bixisay sida caadiga waddada saxda ay soo mareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay la soo xiriireen ra'iisul wasaaraha marka ay rabaan ciidan iyo saanad kadib ayuu xil u saaraa wasaarad qaabilsan oo sida ay markaasi u daadejin lahayd arrintaasi waxa uu intaasi ku sii dareen ciidamada la qaaday gaar ahaan booliiska ay durbaba soo baxday in saameyn ballaaran ay ku yeeshaan amniga magaalada muqdisho iyo goobihii ay ku sugnaayeen maadaama uu sheegay in qayb ka mid ah suuqa bakaraha u xiran yihiin argagixisada ciidamada nala soo weydiistay ee lagula dagaalamo cadowga maxuma ee waxaa qalad ah dadka madaxda ah ee xilligaasi maamulaya arrinta madmadowga ah iyo mugdiga ku gadaaman ayaa ah in ciidankaasi tirada badan ee la qaaday laga bixin qarashkooda miisaaniyadda dowladda cid kale ayaa bixisay maxaa keenaya in cid kale ay bixisay ayuu yiri wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay soo gaareen waraaqo cabasho oo madaxda dowlad goboleedyada ay ku dalbanayaan in wax xub ama ciidan ah ay ka warqabin oo u ogolaanin lasoo dirin si looga fogaado qalalaase ka dhaca doorashooyinka soo socda sidoo kale waxa uu xusay in go'aanka ka qaadan doonaan haddii amar ka soo baxay golaha wasiirada aan lagu fulin sidiisa sidaasi oo sare u qaadaysa in cawaaqibta tallaabadaasi ka dhalata ay saameyn doonto saraakiisha ciidamada in ciidan intaasi la-eg xilligan marxalad xasaasiya lagu jira la dhaqaajiyo oo gobolka ay deganaayeen gobol aan ahayn la geeyo gaar ahaan goob doorasho oo intaasi sii dheer tahay oo aana ognahay xasaradaha siyaasadeed ee jira ee mararka qaar dhalin kala arrimad amni waa dareemi kartaa mas-uuliyadda naga saaran waxa uu mari doonaa habraaca saxda ayuu yiri ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in qorshe la-aanta ka dhalatay ciidamada la qaaday ku jiraan xalinteeda kadib markii cabasho xooggan u gudbiyeen ganacsatada bakaaraha qaarkoodna ururka daacish dul dhigtay lacaga horle kuna qasbantaatay inay xiraan ganacsigooda jenaraal odowaa yuusuf raage oo eedeynta badan ay dul hoganaysay islamarkaana laga yaabo in xilka qaadista lagu sameeyo ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay ciidamadii shalay laga dejiyey magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiraanda jenaraal odowaa ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xoojiyey dagaalka lagula jira ururka al-shabaab ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee meesha tegay waxay in cadowga carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan dhibaatooyinka kale ku haya deegaanka inay ka hortagaan runtii ma aha sawirada dadka qaarkood ka bixinaya waa wax kale fog oo kala duwan sababahay ciidanka u tagay magaalada baledweyne ayuu yiri sidoo kale waxa uu beeniyey in ciidamada wax lug ama saameyn ay ku leeyihiin doorashada la filaya in dhowaan magaalada baledweyne lagu qabto ee golaha shacabka hase yeeshee ay ka hortagayaan carqaladeyn kastoo argagixisada uga imaanaya doorashada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed marnaba ma aha ciidan ku shuqul leh doorashooyinka waxaa ka quseeya oo keliya waa sugidda amniga guud oo bannaanka oo ahayn gudaha waxaan ka ilaalinaynaa xitaa in ciidanka xoogga ay qayb ka noqdaan amniga gudaha oo ay soo galaan jenaraal odowaa ayaa iska fogeeyeen howlgallada ciidanka xoogga ay si toosa u hoostagayeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayna u madax bannaan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada lagu sugaya amniga kadib markii uu markaasi wasiirka gudaha uu sheegay inuusan waxba kala socon ciidanka la geeyay magaalada baledweyne waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada la geeyay baledweyne aysan ka duwanin kuwii la geeyay dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ay ka wadaan howlgallo lagu sifeynayo ururka al-shabaab shalay ayay ahayd markii ay garoonka diyaaradaha west khaliifa ee magaalada muqdisho magaalada baledweyne ay ka degtay diyaarad sidee ciidamo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaanduska gorgor iyo booliiska guud ahaan daawad yaal warkeed kala socoteen channelkan waa naga intaa